السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو دي عاشق إمام بدن جمعونا أكسن سيدو كلا كلان تونا أسن كون سيدو هذا برنامج كان يورجي السربو عاصن عيوانا دي السمانيان يعني يقود بدي سبورس كودن به فضلا داو دا دي آتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نصر صاحب بدا جوك تدن وحرا مقال كان نشر غري وحمر كواتك بالله وانا شيكوين كتنشنال كما عالمي حرال كالدوان عيارن يي وحيابا لغا ديوان غلي وحان كو بالله وانا ترتن كلا يقان يوا بنشنس لي قنان كيس ليغ اي لو يقان ايا دبعان وحاسكور امادن حرال كسبين ee Portugal isku group ee kuran xiisa badan ciyaartan waxay ku soo ilaatay hal iyo hal oo gudaha Spain lagu ciyaaray inkastoo Spanish kogaant ku dhiibay ciyaaranka lagu magacaabo Alvaro Morata haddana Portugiiska ciyaarta waxa ku soo celiyay weeraryahanka naadiga Braga oo ciyaaranka lagu magacaaray Ricardo Horta oo kulankan hal iyo hal ka dhigay CR7 saaxiibada qamada kursiga kaad ku fadhiyay laakiin qaybta labaad ciyaarta la soo galiyay sidoo kale tan kaalintii soo qaatay goolka ee Portugal ciyaarta ku barbarayaan in aan kala markii la fiiriyay qaybii ugu dambeeyay xitaa Portugiiska gool ayay gaari kareen si kastaba ahaatee kulankan haali haa lagu soo ildaada macaaniga xulka Spain ninka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu dhaanaga si fiican u ciyaarnay qaybtooda ciyaarta jaana sadexda dabcan waa ka faa'iideysan waana waxa u qalinay kulankan ayuu ka dhawaaj inaan guuleysano balse ugu dambeyntii wuxuu dhay qaybii dambe ciyaarta kulankan waa nagu adkaaday waxaana qatar u galnay guul darna la kulan laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii haali haa lagu soo ildaada ku faraxsan oo ka dhawaajiyay ninka shabaqa gal Alvaro Morata asigana wuxuu leeyahay waxaan ahayn la jaanisa ciyaarta ku dili karnay sidoo kale tan waan ka xumo ka dhawaajiyay kulankan inaan guuleysan waanay inkastoo wuxuu la taniyay kubadda cagta tahay shaqadan si wada doona ayuu ka dhawaajiyay sidoo kalena kulamada nagu soo foolan diirad saari doona ayuu sheegay weeraryahankan wuxuuna ku faraxsan yahay shabaqa uu gaaray dhinaca kale tababaraha Portugal mas-uulka lagu magacaabo Fernando Santos asigana wuxuu dhaqay qaybta labaad si fiican u ciyaarnay kubaddan heysanay Spanish kaalis badan aan gelinay sidoo kalena wuxuu dhaqay kulankan wax weyn iska beddelay markii aan keenay horta iyo Gonzalo Guedes iyo CR7 waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay kulamada xiga inaan sidaan isku wanaagsan u ciyaarno si aan guul u gaarno Ricardo Horta wuxuu dhaqay aad ugu faraxsanay goolkii uu ku waa shabaq inaan gaarsiiyay ciyaarankan waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay xulka haddii kadib inaan kaalin ku yeelan doono waxyaabaha kulankan laga diiwaan galiyay ugu muhiimsan waxaa qaybkii 15 kulan ee ugu dambeeyay labada xul iskoor imaadeen barbardhac ayay ku soo ildaaneysay Spain 15 kulan ee ugu dambeeyay ciyaaraha caalamiga ciyaareen kulankaas shabaqa ayay gaareen Portugiisku waxa uu diiwaan galiyay 13 kulan ee ugu dambeeyay jawaab Nations League ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyay 8 kulan ee guuleysteen Portugal oo koobkan ku guuleysteen sanadkii 2019 markii competition-kan la bilaabanay waxa guul daraam aysan la kulmin 6 kulan ee ugu dambeeyay koobkan ay ku ciyaareen meel ka baxsan garoonkooda 3 kulan kamid way guuleysteen Ricardo Horta oo shabaqa gaaray saaxiibada qimada waxay ku qaadatay 9 sano kadib in goolkiisa ugu horeeya Portugal u dhashay sababtoo ah Abriil 2013 weeraryahanka 27 jirka ah xulka lagu yaray in muddo ay ka maqnaa hadduu soo laabtay shabaqa ayuu gaaray dhinaca kale Alvaro Morata waxa uu diiwaan gashan 13 kulan oo ciyaaray international matches ka xulka Spain u ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyay 26 gool dhinaca kale markii la fiiriyay saaxiibada qimada isla gruubka waxaa kula jiraan Czech Republic iyo Switzerland waxaana xal guuleysteen Czech Republic oo laba gool halku badiyaan gruubkan haatan dibcaha hoggaanka u qabteen saaxiibada qiimaha badan markii la fiiriyay dabcan ogaada gruubkan hal xul kaliya laga rabaa kaalinta koodan uu ka soo baxo si ugu soo gudba semifinaalaha Czech Republic markii waxay gaareen gool muhiim ah Switzerland ay ka badiyaan weligaa markii la fiiriyay Switzerland goolka dabcan ayaga iska dhashayeen kama ahay waxay ka dhigantay xulka Switzerland oo soo gaareen semifinaalaha tartankan hadda waxay ku bilaabeen si aan wanaagsanayn waxaa la eegi doonaa marka Czech iyo Switzerland kale la yaab sameyn doono oo gruubkan kaalinta koowaad kaga soo bixi karo inkastoo la aaminsan yahay Portugal iyo Spain midkood inuu semifinaal u soo bixi karo saaxiibada qiimaha badan markii aan fiirino koobka qaramada Afrika ee Sareebkiisa socda xulka Tunisia oo tartanka ku guuleysteen sanadkii 2004 waxay dabcan xal ku baashaan xulka Equatorial Guinea oo ay kaga badiyeen 4 gool ibar ciyaaranka lagu magacaabo Niam Salita ayaa ciwaanka qaatay maadaama hal gool shabaq uu gaarsiiyay laba caawin uu sameeyay Tunisiyaankan waxay ku bilaabeen si qurux badan yoolkoodana wuxuu yahay xilli horena u soo baxaan koobka qaramada Afrika ee sanadkan ma xagaaga dambarti gelin doonaan dalka Ivory Coast sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kulamada kale la ciyaar markii aan fiirino Mozambique ayaa waxay la ciyaaray xulka Rwanda kulanka tirsana group L ciyaartan waxay ku soo ilaatay hal iyo hal daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale tan waxaa jira kulan saaxiibtina ma ka warqabtiin oo ciyaaraha international shala ka mid ah xilli hore la ciyaaray Brazil waxay ku baashaaleen Koonfur Kuuriya oo ay dabcan ku xaqeen 5 gool iyo hal iyadoo Neymar Junior laba jeer shabaq u gaar laba gool kula shabaq koobsaday Richarlison Philip Coutinho iyo sidoo kale Gabriel Jesus ayagana shabaq ayay gaareen Brazilian-kan waxay iska wataan ciyaarahooda baashaalka ah maadaama World Cup-ka marar u soo baxeen waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican macna tiitan wuxuu rajaynayaa bandhigga inay sii joogto xulka Brazil oo dabcan ay ka mid yihiin xulalka loo saadan la World Cup kan ku guuleystaan dabyaaqa sanadkan ka bilaaban doona gudaha Qatar. Haddaba saaxiibada qiimaha badan kulamada xulalka way sii socon doonaan caawana iyo UEFA Nations League Jarmalka la fiiri league ayaan ka fiirinayna bahnaanka dabcan lagu soo gaari karo semifinaalaha xulal ku jiraan ciyaaraha la ciyaaray league A group kowaad markii aan fiirno waxa qaybka Croatia waxa iskoor iman doona Austria, Faransiiska iyo Denmark waxa iskoor iman doona kulan xiisa badan labadan kulan isku waqti ay bilaabanayaan 9:45 fiidnimo xilliga geeska Afrika sidoo kale league A markii aan fiirno qaybtiisa afraad Belgium iyo Netherlands kulan adag iskoor iman doona caawo kulankan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo
xilliga geeska afrika qaaradda afrika markii aan fiirino isareeb koobka qaramada afrika la sii aan baqa doona group b markii aan fiirino togo ayaa la ciyaaray eswatinia eswatinia waa xulkiina soo reeban oo waxay haatan ku jiraan group b togo ay caawa safar u yihiin kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7-da fiidnimo xilliga geeska afrika halka burkina faso ee cape verde la ciyaaraan kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga geeska afrika group h markii aan fiirino comoros waxaa skoor imaan doona luseto kulankan wuxuu bilaaban doonaa 4-ta galabnimo xilliga geeska afrika halka ivory coast ay la ciyaaraan zambia kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga geeska afrika ivory coast ogaada waa martigeliyaal kor iyo hoos dabcan competitionkan qayb ay ka yihiin u soo bixitaankiis ama ciyaaristiis laakiin ujeedada laga leeyahay waxay tahay hanaanka tartamada kale afrika markay imaadaan in laisku kala saaro bandhigga isareebka laakiin ivory coast isareebka waa ciyaaraya maadaama ciyaaro saxiitanim aysan helin balse ogaada kaalintakood looma xisaabin doona haddii ay ku soo baxaan intaasaan kaga gudbayna sheekooyinka xulalka bal markaana fiina jaraa'idada spain maxay ka leeyihin xala xulkooda ciyaar barbardhac ee galay maxay ka leeyihin shabakada caanka markii aan filana marka waxay leen isbaanishka iyo soo kale isku agdhaceen portugal waxay dhaan laba xulo awood badan oo tartankan loo saadaalinaya si kastaba aad waxay leeyihin macaan louis enrique shaxda uu soo xusho waxay shaqaysa qaybta hore ciyaarta qaybta labaad wacsanaana ka muuqata laakiin sida guud waxay leen isbaanishka si qurux badan u ciyaaran guushan ay u qalmeen koobarkan waxaa ka muuqda rafaelio iyo soo kale sergio busquets oo kubadda isku raacanayaan sidoo kale shabakada marka waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen saaxiibada qiimo badan anton rudiger oo real madrid si official ama rasmi ugu soo biiray daafacan jarmalkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray juun 2026 waxayna si bilaash kaga soo qaateen naadiga chelsea haddii aan eegna shabakada caanka lagu magacaabo mundo deportivo waxay coverka siin la roja oo ay dhaheen dabcan la roja barbardhac ayay galeen barbardhac waa mid niyajab ku dhahan oo waxay dhaan isbaanishka guuli u qalmeen kulan adag oo ay la ciyaareen xul kubadda cagta ee portugal kana tirsanaya uefa nations league sidoo kale waxay dhaan rafael nadal oo maanta ciyaaraya semifinaalaha french open wuxuuna u socdaa taariikh kale inuu sameeyo maadaama uu soo rabay novak djokovic waxaa leeyay koobkan cid ka xigta mal rafael nadal tartankana asiga uu guulo badan sidoo kale markii aan fiirna shabakada sport waxay leeyihin xulka spain oo si qurux badan ku bilaaday tartanka uefa nations league keliya waxaa ka dhinnaya ka dhawaajiyeen guul balse ma aysan gaarin ciyaar haali hal barbardhac ay la galeen portugal dhinaca kale gavi si qurux badan u ciyaaray xalay kaalintiisu qaatay sidoo kale tan waxay jaraa'idka leen louis enrique wuxuu ku faray xulkiisa bandhigga ay sameeyeen dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimo badan madaxweynaha barcelona juan laporta oo shafi garab istaag wuxuu sheegay madaxaaga sare u qaad xagaagan wuxuu u ballanqaaday ciyaartooy muhiim in la keeni doono inkastoo daruufa dhaqaale ee barcelona haysato saaxiibada qiimaha badan sidoo kale shabakada s markii aan firna ayagan waxay leeyihin kuran xiise badan oo iska hor imaadeen laba xulo awood badan ayaa ku kala tageen barbardhac xaali hal sidoo kale tan waxay leeyihin dabcan cr 7 introductionkiis a markii ciyaarta lasoo geliyna boortqiiska culays badan uu ka dejiyey dhinaca kale waxay leeyihin dabcan ninka lagu magacaa rudiger oo real madrid si rasmi usoo bandhigtay iyo ganeera gatuso noqda macalinka rasmiga kooxda valencia 2 sano contract ayuu la gaaray sidoo kale shabakada ees waxay ka hadashay macaan louis enrique oo difaacay ninka lagu magacaa veran torres oo xala dabcan bandhigiisa liitay enrique wuxuu le waxaan rajeynaa kula madaxii kaalintii saran uu qaadi doono sidoo kale shabakada ees waxay leen alvaro morati iyo juventus way kala tagaan ciyaareenkan waxaa la eegi doona haddii atletico madrid uu kusoo laabanayo iyo haddii dabcan koox kale uu ku biiri doono bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan gudaha ingiriiska maxaa maanta sheekooyin ka jiro saaxiibada qiimaha badan sidaa u jeediyay maanta jaraa'idyada ingiriiska inta badan waxay diirad saareen boqoradda lagu magacaa queen elizabeth ii oo dabcan u dabaaldegtay 70 sano inay dabcan ku fadhiso kursiga dabcan boqortooyada ingiriiska ama buckingham palace waxay noqotay boqoradda ama boqorka ugu cimriga dheer ee boqortooyada ingiriiska hogaamiya marka maanta ingiriiska waa boqoraysan yihiin waxay inta badan diiradda saareen queen elizabeth iyo dabaaldega ay samaysanayso oo boqortooyada ingiriiska maanta coverka lasiiyay meel kasta waxaa ku xadhan queen elizabeth oo 96 jir ah oo laleeyay dabcan 70 sano ayay dabcan ku fadhisaa kursiga boqortooyada ingiriiska uk laga maamulo sheekooyinka gosib markii aan firin ciwaanka ugu horeyna waxaa qaadanaya saaxiibada qiimo badan ninka lagu magacaabo alexander lacazette oo dib ugu laabanaya kooxdiisii hore olympic lyonnais sidoo kale tan wuxuu la gaaray heshiis 3 sano ee 31 jirkan si bilaash uu dabcan ugu laabanaya olympic lyonnais 5 sano korna lyon waxaa kasoo qaadatay ninkan arsenal oo xilligaas kusoo qaadatay 46.5 milyan oo bon qandaraaskiisa gunnerskan wuu dhacay lyon ayuu tijaabo caafimaad u maraa sida laquipe ay soo daabacday dhinaca kale arsenal waxay sheegay weli inaysan ka quusan qaabka ay ku helinaa yuri telemans oo 23 jir ah kaasoo xagaagan isaga tegay kooxda leicester sida fabrizio romano uu soo daabacay dhinaca kale kooxda manchester united ee haystaan isay ku qaadan karta ninka lagu magacaa mark asensio oo 26 jir isaga tegay kooxda real madrid sida haatan shabakada el jarinkuwita ee daabaceyso saaxiibada qiimaha badan barcelona waxaa la sheegay waxaa balanbiyo ah ama qorsho labaad uu gacanta inay kusoo dhigaan romelu lukaku oo 29 jir haddii ay ku adkaatay qaadashada dooqooda kuwaad robert lewandowski oo 33 jir oo polish oo weerar kaga ciyaara fc bayern munchen sida mundo deportivo ay soo daabaceyso dhinaca kale manchester city waxay u sheegtay gabriel jesus oo 23 jir ah iyo alexander sinjenko asigana 23 jir ah labadan xidig xagaagan inay bixi karaan sidoo kale tan rahim sterling asigana naadigu ka taga wuxuu baadi goob ugu jiraan uu ku biiro koox caan ah sida the athletic ay daabaceyso sidoo kale saaxiibada qiimo badan arsenal ayaa la sheegay markaan ahmiyadda kuwaad inaysina sida ay gacanta ku dhigay ninka lagu magacaa gabriel jesus oo city ka taga inkastoo culays ay kala kulmayaan kooxda juventus
sida mirror ee daabaceyso xitaa waxaa leeyahay Manchester waxay u sheegeen daafaca Hollandiska lagu magacaabo Nathan Ake oo 27 jir ah inuu koox raasad ama naadiga uu ka tagi karo waxaana baadi goob ugu jirta kooxda Newcastle sida Talksport ee daabaceyso dhinaca kale daafaca Hollandiska Steven Botman oo 22 jir ah wuxuu xaqiijin u isaga tagaya kooxda Lille xagaagan waxaana qalqaale xoogan ugu jiraan AC Milan Newcastle sida haatan shabakada Newcastle Chronicle ee daabaceyso dhinaca kale Spurs waxaa la soo hordhigay Janes ay ku qaadan karaan jeega qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United Thomas Sausage oo 27 jir ah kadib markii uu diiday qandaraas kordhin sida Football Insider ee daabaceyso dhinaca kale kooxda Roma waxay doonaysaa qaadashada Jesse Lingard oo 29 jir ah kaasoo Man United maca salaamay inkastoo dabcan West Ham United Everton ay doonayaan Ingiriiskan inay EPL ku celiyaan sida Gazzetta dello Sportiva ee daabaceyso waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Burnley oo heerka labaad ku laabato waxay luminay kabtankeeda Ben Mee oo 32 jir ah iyo sidoo kale kabtanka xeenka James Trakowski oo 29 jir ah waxay ka dhigantay kooxda marka laba ciyaarta way arag ay luminay maadaama heerka labaad ay ku laabteen sida Athletic ay daabaceyso halka ugu dambeyntii kooxda Leeds United wada xaajood kula jirta faca garabka midig ee Danishka lagu magacaabo Rasmus Kristensen kana tirsan kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg oo Austria ka dhisan sida Sky Sports ee daabaceyso bal marka aan tagna saaxiibada qiimaha badan ankaas ee gudaha Talyaaniga maanta Jimcaha maxaa sheekooyinka jira jiraa lagu soo xardhaya waxaan ku bilaabaynaa shabakada caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sportivo oo Milan ka soo baxday waxay marka koowaad leen Inter Milan fidina caadiyan ka socda wad ee cinema waxay leen Nera Azzurri wada xaajood waxay kula jiraan Lukaku waxay gacanta ku soo dhigrama Dybala sidoo kale ninka lagu magacaabo Lautaro wuxuu dhe ku xadan si jooga Mkhitaryan Inter ku soo jeeda Simone Inzaghi dhoola cadeena isniinta wuxuu la kulmaa dabca madaxweynaha Inter Milan Zang balan qaada dheeraad u heli doona marka waxa la Inter film ka socdo waa filnan caadi ahayn oo taageerash ay ku raaxaysanayaan sidoo kale waxay la gasaadeen Sportivo qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo la kulmay maamulka cusub ee Milan iibsadeen wuxuuna dabcan kala hadlay qorshayaasha uu leeyahay waxa ugu horeeya in loo keeno Steven Botman iyo Renato Sanchez oo dabcan labada liil ka tirsan ayaa loo keenin doonaa waxay kale qodob ka soo qaateen Roberto Baggio legendiga Talyaaniga kuwan wuxuu leeyahay ceeb weyn waaye in World Cup ku xulay Talyaaniga laga waayay yurada qaadeen xitaa wuxuu leeyahay bil asxaanig Talyaaniga maxaa loogu footin waa wuxuu leeyahay haddii European champion yihiin waxaa fiican World Cup ku Yurub inay uma talaan saadirta wuxuu leeyahay qorshaha waxaa laga bedelo haddii kadib wuxuu leeyahay dalkii European champion noqdo yaan World Cup ka laga reebin ayuu ka dhawaajiyay Roberto Baggio maadaama uu leeyahay saan ceeb aan ugu tahay annaga horyaalka Yurub ee in dabyaaqa sanadkan koobka adduunka daawada aan ka noqon doono waxay kaloo jaraa'idkan laga saaday Sportivo qodob ka soo qaateen Juventus oo gabagabeerabta qaadashay Di Maria sidoo kale tan waxay 20 milyan oo euro ku soo qaadanay Philippe Kostic oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo garabka bidix ee daafaca ka warar galo hadii aan eegno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sportivo waxay marka koowaad ka hadleen Lukaku wuxuu taagan aniga dhameystiray wada xaajood kasta Inter uu qaadanayso Lukaku wuxuu aniga wakiil isku ah hadda wuxuu leeyahay jalsiyan la xujeen oo amaah dabcan aan shuruud ku xirnay halkii uu fasaxo sidoo kale tan wuxuu sheegay xitaa 700,000 mushaaraadkiisa inuu ka tagaa sidoo Inter ugu biiri lahayd sidoo kale tan Thomas Tuchel wuxuu maamulka Chelsea ka dalbaday inta aan Lukaku la fasaxin in loo keeno bedelkiisa waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Talyaani iyo guuldaradii ku dhacay tartanka Benalism ee ku fashilmay awid hadda kadib waxaa diirada la saari doonaa dhalinyarada si Mancini xulkan u soo dhiso kulankooda ugu soo horeeya sabtigana Bologna waxay kula ciyaari doonaan xulka Jarmalka kulanka ka tirsan UEFA Nations League sidoo kale Corriere dello Sportivo waxaa cover ka muuqday leen waxaa soo idlaad waayay quruxda badnaa ee ka dhaxeeya Gerard Pique iyo Lamantisa Shakira kadib markay isku dhaceen labada toddobaad ugu dambeysan Pique waxaa la sheegay guriga inuu ka guuray oo dabcan iska iska buleenaa oo u degan meel dabcan hotel waxaana ugu wacan la sheegay markii Shakira ay ku qabatay Gerard Pique Google Dhaaf uu sameeyay ama haweeney kale dabcan asagoo la jooga markii waxaa la Shakira iyo Gerard Pique jacaylkii muddada dheer ka dhaxeeyay hadda uu soo idlaana qiyaanada waxaa sameeyay Pique oo dabcan dhabarka toogtay gabadha Bob Star ka caanka ah sida Corriere dello Sportivo ee leen sheekadana maalmi ugu dambeysay jirtay dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen UEFA Nations League waxay dhan Spain iyo Portugal oo halyaal ku soo idlaatay Morata oo shabaqa gaaray sidoo kale tan shaqay Juve inuu ka tagay halka dabcan CR7 badal ku soo galay kulankan kaalintiisana uu qaatay waxay kale qodob ka soo qaateen Roma oo digniinta ugu dambeysay Mkhitaryan sababtoo Roma waxay dhan mushaaraadka Mkhitaryan Inter ee siinaysa mid la mid ah ayaa u bandhigay kaasoo gaaray 4 milyan oo euro saadartay marka ciyaarankan waxaa loo sheegay inuu go'aan degdeg qaato hadii Mkhitaryan uu qaato go'aanku aadan inuu Inter ku biirayo Roma waxay soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Isco ayaga wada xaajood kula jira Isco wakiilkiisa mas'uulka lagu magacaabo George Mendes in akala Salrantano oo ka badbaaday kulaabashada heerka laba si mucjisa ka badbaaday waxa la leeyahay haatan isku dhaca ku imaada maamulkii Sabatini kooxda uu isaga tagay naadiga markii waxa la mucjisada ku badbaadan iyo sida haatan maamulku ku qabteen waxa isku dhigma malahan waxaan laga cabsii qaba kooxda mal cilaan ku soo dhacdo in akala Corriere dello Sportivo waxa leeyahay Rafa Leo cabsii gelin Milan wuxuu sheegay qaar kamid kooxaha Premier League dalab inay u soo dirayaan ayadoo dabcan haatan wad xaajood u socda ciyaarankan wakiilkiisa George Mendes iyo kooxda Milan sidii qandaraaskiisa dabcan loo dheereen laana gaarsiin la ilaa June 2026 haddana wuxuu ku egyahay June 2024 balan eegna shabakada caanka ee Tutti Sportivo maxay maanta ka sheekeynaya wixii la Juventus oo ku dhaw qaadashada Molina
oo Argentinas garabka midig ee daafaca kaga ciyaar Udinese waqti fiican ku jiro. Sidoo kale tan Dimari iyo Pogba waa lagu kala baxay, Pogba 8 milyan oo yuro sanadka siin doonaan, iyo sidoo kale wuxuu qaadanayaa 3 sano contract ah. Dimari waxaa la siinayaa 1 sano contract ah iyo 1 sano kale qayaarku ku sii joogi karo. Juventus marka suuqa ay si fiican kaga qaraabaneen. Dhinaca kale wuxuu qodob ka soo qaateen Solomon oo kooxda Torino ku dhowday qaadashay Shakhtar Donetsk ciyaarankan oo ciyaara Shakhtar waxa dalbadeen 9 milyan oo yuro, halka Urbain Kjaer madaxweynaha Torino uu ku leeyahay kooxda Ukraine waxaa qaadatay 7 milyan oo yuro. Dhinaca kale Dybala wuxuu dhahay ahmiyad waxaan siinayna sii jooga gudaha Talyaaniga, sidaa darteed mar kooxda Inter Milan ciyaarankan lagama xigo, halka Lukaku asagana uu leeyahay aniga wax kasta dhameyn doona sidan Inter Milan ugu biiri lahay. Saaxiibada qiimaha ugu dambeyntii waxay leeyihiin macalin Stefan Pioli oo maamulka cusub ee Milan kalsooni ballaaran ka hela. Macalinkan waxaa loo sheegay agaasimay Maldini inuu kaashan karo xagaagana suuqa u geli karo si uu u soo qaato ciyaartoy tayo wanaagsan, awoodda Milan sare in loo qaada ka go'an maamulkan cusub kambaniga Ameerikaanka Red Bid oo kooxda Milan iibsadeen. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay intaas aan ku soo ilaynana, fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, dan halkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.